markii muqdisho lagu dilay wiil ane abti ah qori baadkii sidii loogu waday wuu dhintay mufahmi aabahayga guriga lagu soo weeray mufahmi ninkayga caadi ah loo dilay okay markaas yacni intaan waa ka sii yaraa ilmihii shan ilmood ani aan hayaa ilmihii waa la ordaya mana aada yacni timahaas korkii madaxas idin saaran macnaha yaidinku mashquulun dad kale macnaha dad kale hadday idinku mashquuliso macnaha waxa waaye dembi waaye waxaa samaynayseen waxa la dhahay kibira samaynayseen dadka oo la yaso dhibkeeda leedahay maxaa anaka jareer yacni oo si gaar ah oo anaga noogu faquuqay waa dhaqan soo jireen oo qarniyo hore lagu soo dhaqmay laakiin bulshadii Soomaaliyeed ayaa lagu kala fogeeyay dhaqan aan sal iyo raad lahayn qayb ka mid ah bulshadii Soomaaliyeed ayaa lahayd soo ay hab diinteena suuban iyo dhaqankeena wanaagsan aan waafaqsanayn ma jiro siyaasad dowladeed mid dhaqan iyo mid bulsho arrintaasi lagu tirtirayo waxaase sii baahay dhaqankaasi foosha xun waxaa la fogeeyay guud ahaan bulshadii beelaha lahayb soo rag iyo dumar dhalintii geyanka guurkii ayaa loo diiday waxaa la diiday inay guursadaan beelaha kale ee sheegtay inay gob yihiin siifo aan sharciga waafaqsanayn mararka qaar geeri ama dayro ayay sababtaa haddii wiil ama gabar beelaha lahayb sooca uu ka tallaabo xayndaabka xun ee lagu xeeray beelahaasi toddobaadkii tegay waxaan ka qayb galay kulanta casiya oo beelaha jirar weyn ay isugu yimaadeen waxaana ay tacsi u direen allaha u naxariistay marxuum axmed dowlo oo dhowaan si naxariista ka fog loogu gubay magaalada muqdisho sabab lagu diidana laba guur ku heshiiyey inta badan dadkii goobta ka hadlay waxay ku dheeradeen sida ay lagama maarmaan u tahay in la baabiyo dhaqankaasi geerida sababay waxaan ka codsanayaa dadka oday dhaqameedka culimo oo diinka dowladda laameeda kala duwan waxaan u sheegaynaa arrintan iyo dadka mas-uulinta nin walba oo hataa laba qof oo joogo in arrintan dad walaalinaanahay dad muslimiinaanahay dad dagaal jecmini ka codsanayna dadka soomaaliyeed dadka xun weliba dadka fiican ma sheegay dad soomaaliyeed oo xun waxaan ka codsanayna arrintan inay ka dhiidhiyaan arrintan in ay wax ka qabtaan arrintan qof walba cunug yar ambuulan qof walba in loo sheego haweenadan uga codsatay inaanan magaceeda baahin waxay ii sheegtay in aabaheed walaalkeed iyo saygeediiba lagu dilay magaalada muqdisho tiro caruurteedana ay uga soo tagtay dalal ay soo martay waxay ii sheegtay in duruufta iyo dhibaatada ay ka soo caratay ay tahay cunsurinimo iyo midabta koorid iyo in qabiilkeeda lagu diiday ani aabahay muqdishaa lagu dilay anoo gabar yar eh ninkayga muqdishaa lagu dilay ninkayga muqdishaa lagu dilay wiil ani abti ah qori baadkii sidii loogu waday wuu dhintay mufahmi aabahayga guriga lagu soo weeray mufahmi ninkayga caadi ah loo dilay okay markaas yacni intaan waa ka sii yaraa ilmihii shan ilmooda ani aan hayaa ilmihii waa la ordaya mana aada yaman fooda igu soo qabatay waan soo baxay ilmihii laba waal oo roroona maxay dhahen maama anaga soomaali ma aadan xabadaa ka socoto okay dad kharaabana ugu soo tagay saddexan soo waday muqdishaa imaade wiil yaroo ani aan dhalay wiilkii meelaa aan weligayga tegin oo leeyahay maama meeshaasaan ka imaad maanta okay ani nafsadi wiilkan u cabsaday waxaa isiri amoo haddana meeshaan ku sii dorsamaa cunigii lagaa bedelaa laban soomaal ugu soo tagay halki wiilan soo watay waa soo watay tanzania haddana ugu soo tagay cunigii mafahmeen anakoo yaryar orodkaan bilaabnay ilaa hadda anakii maca ilmeynu isdab ordaynaa meelaan ku harsana malaha meelaan ku hoyana malaha hadda ilmihii kubi yeman maan ka fikiraa kubi muqdisho maan ka fikiraa wiilka tanzania joog maan ka fikiraa mar labaad haweenadan waxay ii sheegtay inay tagtay xarunta sharci bixinta homa fireska ee ku taala magaalada pretoria caasimada dalkan koonfur afrika waxay ii sheegtay in halkaasi ay kula kulantay cunsurinimo taasi oo ay ku sameeyeen turjubaano soomaaliya oo ay ka codsatay inay caawiyaan daraasada maxaa dhacday homa fireskan tagay marka waa arrin dhab ah homa fireska markaan tagay wacni sheekadan sheeka oo kala go-aynin waa waddanka haddaan kasoo orod meel walbeena daba joogtaa almuhim safaa lagu jiraa safa asoo lagu jiro ay maxay sheegayaan gabar meesha joogta timaheedii waxay caynayaan ilaa anii binaadinaa layahay timaheedii maxay caynayaan safkiyaa lagu jiraa okay gudahaan galnay waa dhegaystoo kshibe gudahaan galnay marka maxaa la gaaray murtujumka qafaa loo wacay waxaa leeyay gabar soomaaliya inta fadhiisa la hadal ninkii aan la hadle walaaloo gabar soomaaliyeeda ahay haddaan imaaday sansaana ahay yaa gabadh waxay tiri ma habiyaa tahay mise daarood gabadha gaalada ay dhahays mogtahay
maya labadoodaba ma aheen in maxaan ahaayay johran ka imidan dhahay bas telefoon aan wiilka loodir gabadhan la hadal oo ila hadlo waxaan dhahay walaalow wuxuu yiri inta ka imaatay in johran ka imidan dhahay johran intee la dhahaa adiga u dhalatay jareer ahaan dhahay maxaa la dhahaa hooyo jareer ana jareer ahaan dhahay jareer mutaqaanid maxaan ku hadloonaa telefoonka wallahi inaan been ka sheegaynin ana jareer ahaan dhahay jareer mutaqaanid miya mutaqaanid qalaal dhahay xataa bantu mutaqaana ma xaan uu yiri inaan gabadha afka ma sheegi karto okay waxaan dhahay walaalo asxaan isma hadaa ii sheegi karto kalmadii ii sheeg hadii kale iga aamus telefoonka isku dhayna bas wuu sheegay wuxuu sheegay ma ogi haddana maxaa la dhahay wadanka maxaa ku keenay maxaan dhahay daruuf ay keentay dhibaa ay keenay inaan waxaan rabaa inta ka shaqeysto oo ilmihii aan keesto oo waalidkaygii iyo haddana aan ku sii biishto asi wuxuu igu soo celinaa maxaa ku keenay wadankan ee dhibaa ay keen walaalo u sheeg qaftaan waa igu soo celinaa haddana hay waxaan dhahay maxaan sheegaa ii sheegaa dhaa adi telefoonka isku haysanaa wiil waxaan aniga sheeg lahay adi ii sheegaan dhahay wuxuu yiri haddaan wax kuu sheego telefoonkaa la iga maqlaa okay aan leeyahay waxaan ku dhaho ii dheh gabadhu waa ifirs wallaahi indhaha ilnaa kusoo joogsad maalintaas mafaariska ee marka yacni warkaas haddeertaan waxaan ku keenay dhibaatadii oo waddanka taala haddana waan dib wiili waan isii daba joogtaa wax haraayo maba ahabo waxa keliya lagu takooray waa midabkooda dhaqankooda iyo tiradooda laakiin midkoodna kama hor imanayo diinteena wanaagsan ee islaamka in la tirtiro dhaqankan kala geeya bulshadii soomaaliyeed waa mas-uuliyad saaran qofka soo soomaaliyeed damirkiisuna uu nool yahay haddii aan laga hortagin dhaqanka sii baahaya bulshada soomaaliyeed lagu haybsoocayo waxaa ka dhalan karta dhibaatooyin aan la mahadin sida uu noo sheegayo sheekh maxamed cabdi umaal oo ka mid a culimaadiinka soomaaliyeed shar waxa ugu filan wax kale hadduusan samaynin shar waxa ugu filan walaalkiisa muslimka inuu xaqiro walaalkiisa muslimka inuu yaso shaqo inuu ku xaqiro dulmigaasi ha laga tago ha lala dagaalamo ummadda ha laga saaro insha allahu tacaala waa waajib ina wada saaran culimmada madaxda hoggaanka dhaqanka aqoon-yahanka suugaanta iclaamka kulli ummadda qaybaheeda kala gedisan wada jir in looga qayb qaato barnaamij istraatiijiyo dulmigaasi ummadda lagaga saarayana in la sameeyo oo aan xamaas iyo caatifo ku salaysnayn waajib sharciyo ina saaran wey ilaahayna ruux kasta qaybta kaga aadan buu kala xisaabtami doonaaya soo afjirida iyo tirtiridda dhaqanka sii baahaya bulshada soomaaliyeed kala geynaya waa arrin u baahan in sida ugu dhaqsiyaha badan looga howlgalo anigoo cabdisalaan axmed kacaan ayaa warbixintan idiin soo koobayay cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonow dad walaaqay noqotee dood cadaalada dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonow dad walaaqay noqotee
Oh,